anigoo hayey xilka ra-iisul wasaaraha maleysiya muddo ka yar laba sano ayaan la kulmay xaalad adag waxay ahayd laba daran mid dooro nin wasiir ka soo ahaa dawladihii aniga iga horreeyey ayaan ku soo daray golihii wasiiradeeda cusba kadib wasiirkii cusba ee aan magacaabay waxaa ku soo baxday fadeexad weyn taasoo ahayd inuu waxbarashada kaga tegay dugsiga sare oo aanuu dhigan jaamacad dowladdii igu horraysay oo markii ugu horraysay ninkan wasiirka ka dhigtay waxa uu ku khiyaamay oo u keenay shahaado jaamacadeed oo been abuur a wasiirkaasi wuxauu ahaa nin awood badan ku dhex lahaa dowladdii ugu horraysay xisbigayga iyo guud ahaan maleysiya haddii aan xilka ka qaado dhib iyo cadaadis weyn ayay xukuumaddayda ku ahayd markaa haddii aan iska daayana oo aan indhaha ka qarsadana ceeb ayay igu ahayd damiirkayguna waxauu ii diiday inaan ummadda kusii dhex daayo mas-uul aan lahayn aqoontii bulshada uu ugu adeegi lahaa inta badan xubnihii xisbigayga iyo golihii wasiiradaydu way cabsigeliyeen wax u muuqda cabsigelin ayay ii sheegeen waxay ugu dhaheen iska dhaaf ninkaas xilka ha ka qaadin sababtoo ah saamayn badan ayuu wadanka ku leeyahay waxaana kala kulmi karaa ayay dhaheen duufaan siyaasadeed oo xukuumadaada khatar gelin kartaa saddex maalin kadib waxaan qaatay go-aan adag wax kastaba ha ka dhaceene kadib xilkii ayaan ka qaaday wasiirkii waxaana booskiisa u magacaabay gabadh ka shaqaynaysa xafiiskayga oo ahayd gabadh dadaal badan aqoon sarena lahayd balse gabadhaasi ma lahayn khibrad badan arintaasna aad baan uga walwalsanaa laakiin waxay u muuqatay arrintaydu niyad sami iyo inaan gabadh ku nasiibsaday bal inay ka soo baxdo waajibaadka aan la jeclaaday maalmo kadib wasiirkii aan xilka ka qaaday ayaan xafiiskayga ugu yeeray waxaan ku uhi waxaad leedahay hibo iyo waayo aragnimo sidoo kale waxaad ku fiican tahay xidhiirka bulshada sidaas darteed waxaa laguu dhiibayaa shaqo arrimaha bulshada la xidhiirta waxaan kaloo ku idhi waxaa ku haysata haldhib taasoo ah inaadan lahayn aqoon buuxda oo aad ku noqon karto wasiir taasina waa mid fudud oo aad xallin karto haddii aad iga ogolato soo jeedintayda waxaan ninkaas u soo jeediyey inuu bilaabo waxbarashada jaamacadda iyadoo si gaara loo caawin doono waxaan intaa ugu daray in arrintani tahay jidka keliya ee looga cafin karo been abuurkiisii hore isla markaana uu galay, na bilabu, dib ugu soo ceshan karo sharafkiisii dhulka galay nasiib wanaag wuu ila qaatay tala soo jeedintaydii iyo inuu waxbarashada dib u bilaabo isagoo shaqadana wata sannado kadib wuxuu dhammaystay jaamacaddii inkaas wuxuu ii noqday dadkii iigu fiicnaa ugu shaqada wanaagsanaa ugu shaqada badnaa ee ila soo shaqeeyay wakhtigaygii gabadhii aan khabradda badan lahayn ee aan wasiirka ka dhigay iyaduna waxay noqotay wasiiradayda wasiirkii ugu fiicnaa oo in ka badan shan iyo toban sano ila soo shaqaysay waana gabar ay hadda wadagaranayaan dadka maleysiya oo dhan mararka qaarkood go-aan adag inaad qaadato iyo inaad qof kasta meeshu ku fiican yahay inaad garato oo aad ku aadiso waxaa ka dhasho -wa guulo waaweyn go-aankaasi wuxuu ahaa mid adag oo aan qaatay xilli adag laakiinse aniga iyo dalkuba faa'iido weynu noqday hogaamiye haddaad tahay hawshaadu siyaasad keliya maaha dadka waad dhisi kartaa waxaadna kasoo -wa saari kartaa وحاني مركا أهين كاسنا وحو هاريز الوزاري هوري ادالك مليزي مهاتر محمد او كو رمي وايهي سي او صامري انتي او حلقة هاي